waxaad moodaa in hadalka qaar lagu xoogsanayo oo la leeyahay dhulbaanta waa shiraya oo waa shiraya annagaa taageersan oo garab taagan oo ka mas-uul ah mas-uuliyiinta gobolka ee puntland annagoo ku hadlayna afka mas-uuliyiinta dhulbaanta ee puntland joogta waxaan leenahay ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya waxay garab taagan yihiin isgarab taaganyaan shirka dhulbaante waxay ku gowracan yihiin oo ay qaadanayaan go'aanka ay qaataan shirka dhulbaante laga qaato bay ku gowracan yihiin waxaan leeyahay dadka cid waliba inay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo nasabadeeda iyo cirdigeeda iyo jiritaankeeda inay u shirto oo ka shirto oo isweydiiso xaq bay u leedahay cid loo soo marayo oo loo abaasanaya mas waxaan taageersannahay soo dhoweyeyna shirka dhulbaante ee laga qabanayo dalka gudihiisa annagoo ku hadlayna afka deegaanka dowladda aan ka tirsannahay ka dhulbaante u shaqeeya ka mas-uuliyiinta kuwa baarlamaanka ka madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka walaha wasiirada kuwa ku jira annagu afkoodi ku hadlayna wakiilka waxaan taageersannahay shirka dhulbaante waxa weeye dadka ku nool in idinkana warbixin laydisiyaa u baahan tihiin waxa weeye buuhoodna horta waa oday wuxuu dhalay dadka ku nool waxaan leeyahay waa dad midaysan waa dad midaysan oo oday wada dhalay oo buuhoodle dhulbahantaa dhalay iyagu waxa weeye waa ilmo buuhoodle wax turxaana iyo wax tamdiidaa iyo wax xumaanay keenayaan ma jirto markelmadaa shacabka u garaa wax khilaafa oo dhex yaallaa ma jiro waa oday hooyaduna waxa weeye waa islaantii dhashay hooyada ahaydda waa caynaba oo magaceeduna waata odayna waa dhalay waa buuhoodle waana ina dhulbahante waftida waxaan uu sheegaynaa inaan khilaaf sida aa u socotaan idinkoo mahadsan khilaaf dadkaa dhulbahanta dhalay ee buuhoodla ah sida ay idiin qaabileen ee ay halkaa u taban yihiin waa ka dhab midna loo xajiyo inaydaan xaq kharash naga marin oo xagga aydaan naga marin ee ceesaamo iyo sabeene iyo na weydiisaan taana waa ku mahadsantiina xagga kharashkana ha naga marina dad wada nool baanu nahay xitaa ardayda iskuulka dhigata iyo caruuraha yaryari waxay magacaasay yay rabaan idinkana 13-kii swsha soomaaliya calankeedii iyo dalka dhistay allah idinka dhigo ilaahayo waxaanu idinka baraynaa islaam baynu nahay oo bacadkaasaynu taagannahay oo maxsi iyo qole hujuum ku qaadayo midda dhoolamaydaanima ilaahay waxaan idinka baraynaa 13-kii oo kale in ilaahay idinka dhigo culimadayadu sharaf bay leedahay duqaashayadu sharaf bay leedahay ciidanka iyagu sharaf buu leeyahay
Yeah.
نوع على لك هاي ما هذا قالوا حرينا يا نوع على لك هاي ما هذا قالوا حرينا يا معصر كاي كما ركبت وادقت مباهته مركع مشرك تبشى ممهر مرين الكوم من كسار يا لقام ما نوعها الكي مريطة دمعا مراد قالوا سمعي ميدك تسار يا